waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان بداوة يا شقيمة حبادني أنا هو ذاك حرشنو وروحي دلكي دبدا نيسو غاري أو أدحل يدن أو كلي أغبرتين تلفشن كعالمي لهي الصومالي تشانل استوديو هم مقالة نيروبين إذن كذا إمانا يا أيا إذن ديارة أنا كو شكر محمد أفرحة هيا أنا ورك سوق البدونا هدي إلا هيرا هدو قد بدا ورك أو دور كرون أنا إذن هينا أيا وحكم ذا بدحونا هدو قبلات كبنتو لان مدني عبد الولي محمد علي قاس أيام أنت فري شلوينها دي بوجست وحبرشة ذا ابن تلان حفلة لجوسو دوينة يي وزير كدلين يرد يي سبورتيكا الدولة الفدرال كاي الصومالية مدني محمد عبد الله نوح أيام وحال لجو قطعي مجال ذا نيروبي بده حنكو حجينك الصومالي لان عبد الرحمن سيلعي أيام دجح دقي اسمه لورد السيد وزارة مدنة تمرتا إسوماليلان وفدي بلارن أو أي هرك عيين حبنا كمدا حل دبان نذا برلمان كا دلك كينيا أيا وحي غارين حليها قحوتيغا داداب إيو ديغان نذا فافيسي أي وضطشي كو آدن ديبي وغيست الشرعيغا قحوتيغا أولا سميان بلشيد قحوتيغا أه يكو ديغان كا انتبا waxaa kale oo qodobada warka ugu door karoon kamid ah shir looga hadlay wada shaqeynta bulshada iyo booliska ayaa maantay waxaa lagu qabtay magaalada Garoowe qodobadaas iyo qodob kale ayaanu idinku waxaynaa warka madaxdiisa ee aan ku wada sugno qadar xayaysiisa warkii ofisam مدحوينها الدولة قبلت كبنتولان مداني عبد الولي محمد علي قاس أيا وحا ومان تفري شروينها ديبوي قستا وح برشدة بنتولان محمد سعيد يوسف أيا قبتوك نوغاها شروينها لبعض ديبوي قستا وح برشدة بنتولان ومان تكفر مي حرونتا هايد علم بارستا بنتولان قابل سنة بي دي ار سي وحا كغيب قلي مدحوينها بنتولان عبد الولي محمد علي قاس وسيرك وح برشدة صوماليا خطر بشير نور midowga yurub hay'ada caalamiga ah ee Puntland ka taageera dhinaca waxbarashada iyo bulshada qaybaha kala duwan wasiirka waxbarashada Puntland Cali Haaji Warsame oo madasha hadal ka jeediyay ayaa ka waramay waxyaabaha looga hadli doono shir weynahan dib u eegista waxbarashada Puntland wuxuuna ka waramay caqabadaha haysta waxbarashada Puntland oo ay ka mid yihiin dhinaca macallimiinta oo ay ku yar yihiin kuwa tababaran maadaama maanta waxaynu isugu nimaday tahay inaan qiimeyno ma la helaya waxbarashadii waxbarasho quality le ma la helaya waxa muuqata ardaydaan u baahneen waxbarashada inay joogan in ku dhaw half inay ka maqan yihiin waxay ahayd qorshuhu dawladda Puntland inay gaarto sanadka 2016 inay gaarto primaryga ama dugsiyada hoose dhexe 100kiiba 56.9 maanta oo aan joogno 2014 2015 waxay maraysaa enrollmentigu 56 dhinaca marka laga fiirsho waxa loo oran karaa qorshihii 2016 waa laga soo hordhacay ama waa la gaaray maadaama ay ka dhiman yihiin wax halka yar laakiin waxaad ogaataan adduunku wuxuu isla waafaqay Millennium Development Goals waxa la isla waafaqay in waxbarashadu 2015 arday kasta oo xaq u leh waxbarasho inuu helo waxaa marka arkaysaa inuu jira gaab aad iyo aad u weyn wasiirka waxbarashada Soomaaliya Khatir Bashiir Cali ayaa dhankeeda diirada saartay in la hormariyo luqadda Soomaaliga iyadoo Puntland ku dhiirigelisay inay tayeyso waxbarashada si Soomaaliya horumar uga gaarto dhinaca waxbarashada marka walaalayaal af Soomaaliga waxbarashadiisa tayadiisa aan ku adkeyno dugsiyada iskoolaadka madaxweyne waxaan ka codsanayaa xafiis kastaan af Soomaaliga in lagu adkeeyo lagu isticmaalo dawladda Puntland
مدد كله واحد مهم نوع إنا مالكشنا دت كيني دت كيني وهنتي ديني هنتي دين هنتي ده كان كواي مارك هدان دت كين مالكشنا وحلاها وحن رب إن أن هرمارينو وحلاها أفكار كلاه knowledge economy دكان كذا وحو هرو مرايا هدي دتك ودن كذا أي وح برشة هلان مارك knowledge economy غاس بل أنكو دهالنو المها يجا يدلين تيجا أن مالكشنا مدة يقدم بيسنا وحواي دكان دت كل جيس معنا دول كانواي دول كينا أن إلشنو environmental science يا كين هنلاوبرو marine biology iyalkeen hano la baro curriculum ka maadooyinka ku jira hano la adkeeyo hadda curriculum ka ayaan horeeyto markaan ka wad hadlayna discussion ka waxa ku jira maado la doho agriculture hadii la fiiriyo dhulka beeraha ee Puntland iyo dhulka badaha oo Puntland keeba badan ee maxaa marine biology ugu dari weyn ee marine science marka anaga naftirkeen inaan ku noqono waaye aan adkeeyno knowledge economy wax la dhaho waa wax adduunka isku dhaafay مدحوينها بنتلان عبدولي محمد علي قاسو قدام بين قوبتا كهالي ايا وسارد وح برشادة بنتلان وقامهد عليه هرمركا اي كسما يساي دينا عوح برشادة وحونا كل ارادي وحونا كل ارادي اهمية دا اي لاذا هاي وح برشادو رونتي وزاردنا وحي نوتا هاي و مورال منستري ويا وزارد كودا يشام بودان ويا مركا لا ايغو شغالا اي هايسو ايا قوشا اي اسو هويسي بنتلان ويكوما هاد سيهين لكن حارس لا يا هدي سنهرين تاجر هذا دغ بحية ياشا ما دام التبرت الدولة ذي بطلان يعني إسكا كوبان تهاي لا أنت أترنتي مش أي قرسي ما أي سنجارتين أذيات بقول ما هم نقينا أذيات بقول ما سين تاجر هذا هذا وحن رجينا يا ما دام محصول يرزالتس ونعكسن وزاردو أي موتشي حن رجينا يا دون رزق يجا كن رجينا ina dadal kaasii laba laaban si badiyaan taageeradoodana runtii ay wasaaradda ay siinayaan ay si laba jibaaran dhaqanadu iska liita laakiin wixii aan awoodno maadaama ay priority noo tahay barashadu in runtii wixii awooda oo aan intii aan awoodi karno in aanu galino wax barashada iyo caafimaadka iyo yaani priority sector iska waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo in wasaaradda wax barashada sanadkan أنا بجت أقدر سنو لا بقول معلن ما دام وكان لا يعلي محمد سعيد سومالي شانل جروي أما دحوين كحجين كا سومالي لأن عبد الرحمن سيلي أي واحد ودح بجح بجاي بسم الله لسي وزارة معلن تي تمرتع سومالي لأن مختار إسماعيل علي أي ففاهم توركاسي نصدري بجح بجدا بسمع عصب عصر قال لي جلالي وزارة معدن تي تمرتع سومالي لأن أي ودح بجاي مدحوين كحجين كا سومالي لأن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل السيلي وأحنا كسو قيب كلا بجح بجدا مسؤولين تا وزارة معدن تي تمرتع شركة هذا سيا بسمع سيولي بنا شركة هذا الشيء البارد كود Somaliland waxaan halkaasii hadal ka jeediyay wasiirka xigeenka hore wasaaradda macdanta iyo tamarta wasiirka xigeenka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta xubna ka socday shirkadaha shidaal baarida iyo waliba shirkada sameeyneysa ana shaqada lagu dhisay wasaaradaasi iyo weyna ee wasaaradda tamarta iyo macdanta jamhuuriyadda Somaliland iska kaashadeen sida la sheegay shirkadka maxaan ku jiraa shidaalka ee dalka maxaan ku jiraa runtii jooga runtii farxad baan u tahay sida magaca ka muuqata wasaaradda tamarta iyo macdanta waalka khayrka inoogu dhaw ilaahay haduu ino hirgeliyo ee saanka inoogu maqan ee hadii ay ino soo baxaan ay rudhisha faqriga tuureyno shan quruxda badan ee aasaaska xarunta wasaaradda ugu khayr xadigaa maanta shirkadayada DNO iyo dhamaan shirkadaha shidaalka ee halkan joogayba aad bay jecelin inay hawshan ka qayb galaan design of governmental building and rio waxay ka qayb qaadatay designkeedii research ugu horeeyay ama cilmi baaris ugu horeeyay ee aan saati ku sameeyay waxaan wada doonaa ilaa iyo dhameystirka marka waxa uu halkaas ka hadlay wasiirka macdanta iyo tamarta Soomaaliland Hussein Cabdi Ducale oo muddo dheer sugeysay in ay maalgashi hesho ay wax ku dhisto muqaal leh inaan maanta aan fursad iyo fursadii ay noo tiban maanta ku bilaabi lahayn dhismaha oo marka dhul jeexi ama dhagax dhigi wasaaradda ee maas facility-ga cusub aan maanta la dhagax dhigayo juhdi weyn ayaan runtii ka galay inaan magaranaysa maalgashi helo anagoo u tureyna miisaaniyadeena moqtayde yar
إن أنا مقرن ساعة موقت قودنا وإنك استوى وزارة بطن أي ديسان واحد مرقى اسمه من لا مرقى هذه كرتو وانت وحاسة وزارة بلدين كنا باهي دون تجا رنتي أراشي بطن يباهي يو موقت بريا بطن با واحد نوع أجيبي شرائع أنا معاملة دلها نحي بترول كباريستا شو جا شيش كانوا يقولوا شراء هذه عاد بن مرقى وجم هذا اللي نيا إني أجيبين محوها طلب كي أنا طلبنا إني محوها نو مال جليان وزارة عصب باسمه هذا أو وزارة قريها هلكن لقد دمية شال يدورها تاجنا استعمار كبير كتير محن كلهم هادو علينا يا نشقدي عالمي جهيد عن مجانسة كوسة لينا إن قول الصو وزارة دن أو أي نص ما يسي شركة ريو أركيتكس خاصة أرتكت إنك نشقد وزارة عصب بجاي محمد بشير وهلكن لا تاجن أدي هادو نقوم هاد علينا يا مدحونا كوريينكا سومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلي عواسونا هالكا سيهاد الكتيري اي شاقي اني كاقوان تايكا حكومة دهان انا او يقليلان وزارة ده سومالي لان اسمو عثري او لغو سوهرتو ادو فرح صنحي تان قدو يقان دلاسي دقارة كرونتي او بروسسي لوب بحنا مارسي ما داما لوب بحيا مرو بين لسامعيو ندام تراس بارد او مدى او دحيا سيو صبحو قفكي كوها بونا إيش هذا فللي سو صباح أو إيش هو بحده بدمه هذا جر إنه سكوا على إنه ثانه روتين قد يقنت رأسه قرن هولا ده كمان والله سعدي مختار إسماعيل على الصومالي شانل هرجيسا سو وحكت تري دونا دلي يرد الصومالي لان محمد عادل درير تلف حفلة الوسو الدويني وزير كدل يرد يسبرتها دولة فدرال كاهي الصومالية مدن محمد عبد الله النوح أي واحد لغو قطي مجالة نيروبي انسار سالح حسين أي قبتشوك نوغ أحيط حفلة داسي حفلة دان لغو سو دويني وزير كدل يرد يسبرتها دولة فدرال كاهي الصومالية أي واحد سوق بانقابي جالية الصومالية يكود دقن مجالة نيروبي وحان مناسبة دك سوقيب غلي سياسيين أقوية هنو وحقرد يا علماء الدين ugu horeen waxa munaasabada ka hadlay professor maxamed ali ibraahim oo horey u ahaan jiray wasiirkii arrimaha bulshada ee dawladdii ku meel gaarka ahayd maxamed abdullahi hasan nuux wasiir soomaaliyeed oo aqoonyahana dhalinyaro ah in la soo dhaweeyo waxaanu leenahay walaal nuux ayuu ku magac dheer yahay soo dhawow waa awowgiis weyn soo dhawow gacma furan baa lagu soo dhaweynaya maanta halkani looma kala harin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa jira oo ka tirsan degan ka shaqeeya dhulkan qaar siyaasiyiina oo xildhibaano iyo wasiir isku jira qaar maamulo degmooyin iyo gobollo jooga waqooyi bari Soomaaliya waad garanaysaan dad badan oo ku soo qaxay oo ka shaqeeysto ka ganacsada ayaa jira dalkan dhamaantood waxay u baahan yihiin inay isku xirmaan wada shaqeeyaan ka faa'iideystaan ay ka faa'iideystaan fursada maanta jirta waxa looga fadhiya dawladda Soomaaliyeedna waxa weeye sharafta leh inay dadka ogaato la socoto ziyaarato akhbaartooda ay awal bi awal ula socoto waxaa sidoo kale xafladda ka hadlay Colonel Abbas iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb gashay munaasabada lagu soo dhaweynayay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee dawladda federaalka Soomaaliya inaan wasiirka idin taabto maxaa jiraani waxaan rag iyo xamar ka yimid waxaan filayaa maalmo ilaa wiilan ka soo horay laakiin ragii saaxiibada ahay oo muxuu ahaay wada shaqeynay horta وزير كسكو واحد دوان قرن وبرلمان كوجيرة وزير كينا محمد عبد الله نوح شنو كينيا وماشي دولة ما هذا وزير كتاه لقى أساسي تبعنا سومالي أنا مرتك ليسي ودات كهال ملين الشيء هذا لكن أنا ويا بنت انت, انت رجيس كهال كمليان انت كبر ناجرم أيضاً دولة كينيا الشعب كله إنه مهاد عليه واي ليه هذا ما كان يكون جنرال رقاب جتر وما ستين
gabagabadii xaflada ayaa waxa ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi nuux oo aad uga mahadceliyay jaaliyada Soomaalida sida quruxda badan ay u soo dhaweeyeen iyo waliba waqtigooda qaaliga ah ay u hureen wuxuu sidoo kale qurbo joogta ku booriyay inay maalgashi ku sameeyaan dalkooda si bilicda iyo dhaqaalaha dalka uu u hormaro waxa uuna sheegay in xaaladda amni ee dalka ay haatan aad u wanaagsan tahay balse waxyaabaha yaryar ee dhacaya ay yihiin kuwa adduunka meelo kamid ahba ka dhaca intii soo abaabushayna alaha ka abaalmariyo waxaanu rajaynaa wanaag waxaa kaleetoo salaamayaa siyaasiyiinta wasiiradii hore iyo xildhibaanadii hore iyo maayirkii hore iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta odayaasha dhaqanka iyo dumarkii dhalinyarada dhammaan saxaafadda iyo cid kasta oo kasoo qayb gashay waxaan isleeahay dowladnimada soomaaliya meelo badan iyo duruufo badan iyo culaysaad badan oo hadda wasiir cabdikariin sheegayay hore u soo martay ha noqoto xilligii ugu horreysa jabuuti lagu aasaasayay kenya iyo intii kale soo martay laakiin hadda waxaan mudanaa inu marayno marxalad ka yara qurux badan marxaladii culayska badnaa ee lasoo maray oo ay u baahan tahay marxaladan inay dadka soomaalidu qof kastaba meeshuu joogo inuu guntiga dhiisha isuga dhigo intisaar saalax xuseen tv-ga somali janal wafdi ballaaran oo ay horkacyeen xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka kenya ayaa waxay gaareen xeryaha qaxootiga ee dhadhaab iyo deegaanka ku xeeran ee faafi waxa ay ku magacaabeen sudcaalkaasi wadatashi ku aadan dib ueegista bay yidhaahdeen sharciga qaxootiga iyo weliba saameynta uu ku leeyahay qaxootiga iyo dadka deegaanka degan intaba cabdirasaaq afrika ayaa noola socday wafdigaasi wafdi ballaaran oo ay hogaaminayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkani kenya ayaa waxa ay socdaal ku soo gaareen xeryaha qaxootiga ee dhaab iyadoona ujeeddada ay wafdigaani u yimaadeen xeryaha qaxootiga ay tahay in bulshada qaxootiga laga qaybgeliyo tashi ku aadan dib u eegis la doonayo in lagu sameeyo sharciga qaxootiga ee dowladda kenya iyo weliba sidii wax loogu qabani lahaa dadka kenyaanka ah ee ka diiwaan gashan xafiisyada UNHCR iyo xafiiska bixinta aqoonsiyada dalkani kenya wafdigaani ayaa waxaa hogaaminaya xildhibaano kasoo jeeda gobolkani waqooyi bari kenya walow ay wehelinayeen xildhibaano kale ee oo kasoo jeeda dalka intiisa kale shirkii ay la qaateen bulshada qaxootiga ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyeen qaar ka mid ah xildhibaanadii wafdiga horkacayay bismillahi aniga waxaan ahay cabdullaahi diiriye xildhibaanka laga soo doorto wajeer south halkan aan joogan xagar dheer waaye waxaan la kulannay meeshan maanta aan kula kulannay madaxda qaxootiga camp leaderska dadweynaha madaxdooda ay iska doorteen aan la kulanay waxyaala badan aan kala hadlaynay dhibaatooyinka ay qabaan yaan kala hadlaynay iyo waxa ay rabaan iyo wixii dhibku ah waxay noo sheegeen waxyaal badan hay-adihii baa nala joogay UNHCR iyo hay-adihii dhammaan waxaa nagala hadleen dhibkiin lagu haayo oo waddanka 25 sano ay joogaan sharcina la siinin aysan bixi karin safar ay aadi karin ganacsi ay sameyn karin cisbitaal aysan aadin karin waxbarashana ay dhib ku tahay oysan aadi karin jaamacada ilmahoodii marka sidaa awgood waxay codsanayaan in sharciga waddankan maadaama in badajoogo in sharciga loo sahla in safarka loo sahla in loo sahla inay cisbitaal aadi karaan in meeshan lagu xiray xabsi inay ku jiraan ay noo sheegeen xabsigan in laga bixiya integration isdhexgal dadka sida wadamada reer galbeedkii markay qaxootiyada qaadaan sida dadka loo tixgeliya in waddanka kenya loogu tixgeliyey yay sheegeen annagana hadda waxaan dib ugu noqonaynaa sharciga qaxootigaan qoreynaa insha allahu tacaala sharcigaasaan eegaynaa sida waxyaalaha wax looga qaban kara assalaamu calaykum magacayga waxaa la yidhaha shukraan xuseen guure waxaan ahay xildhibaan laga soo doortay countiga garissa maanta waxaan joognaa xarada qaxootiga mise xagar dheer waxaan halkan u imaanay inaan ka hadalno refugee amendment bill 2015 wixii lagu kordhin lahaa iyo wixii laga goon lahaa inaan opinion ka dhagaysano dadka qaxootiga ku nool dhibaatooyinka lagu hayo inaan ka dhagaysano sida educationka oo kale ilmahooda wax barteen oo high education u baahan in la ogoleen waddanka inay wax ka bartaan ayaga inay tegi karin kenyada kale oy business wax ay ku samaysan karin si noloshooda ay meeshay taaganta uga bedelaan middeeda kale dadka double fingerprints ku jiraan oo dhalinyarada qaxooti iyagoo kenyan ah qaxootiga farahooda galeen sidii looga saari lahaa ay caruurta mise iskuul u aadi lahaayeen mise waxyaalo kale noloshooda ay ka qabsan lahaayeen
إن اللي قصار فين قصير قلادة ماشي أنا أصل إيمانه وحصل إيمانه إن بيارة إن وها هاد كوتر كنيرو دينا قصور راعي إني أريمه وحام خلا قوانا ذاتك حسيتها هلكم كنوا isku soo wado xilibanadaani booqashada ku yimid xiriyaha qaxootiga iyo waliba deegaanada faafi iyo dab ayaa waxaa la filayaa in qodobada ay bulshada qaxootiga ka dhageysteen ay horgeyn doonaan golaha baarlamaanka dalkaani Kenya Cabdirsaaq Sheekh Maxamed Cabdirsaaq Afrika telefishinka caalamiga Somali Channel xiriyaha qaxootiga dab shir looga hadlayo wada shaqeynta bulshada iyo booliska ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Garoowe Maimoun Cabdirsaaq Khaliif ayaa garowe faahfaahinta warkaasi nooga soo dirtay. Shirkan looga hadlayay sidii loo afjari lahaa tacadiga ka dhanka jinsiga ayaa waxa soo qaban qaabisay hay'adda maxalliga ah ee RDI oo kaashanaysa hay'adaha UNDP iyo UNFPA waxaana loo qabtay ciidanka booliska iyo dhalinyaro ka kala socotay afarta xaafadood ee kala hodan horseed waa bariye israac ujeedka shirkan ayaa ahaa in wada shaqeyn laga dhaxabuuro bulshada ku dhaqan xaafadaha ku yaala Garoowe iyo ciidanka amniga si ay uga wada shaqeeyaan tacadiga jinsiga ka dhanka ah iyo amniga caasimada gudoomiyaha hay'adda maxalliga ah ee RDI Maxamuud Siciid Nuur ayaa sharaxay ujeedka ay xilligan u qabteen shirkan looga hadlayo tacadiga jinsiga waxa la garowsaday in ay muhiim tahay in isdhexgal bulsho laga helo caasimada Puntland een si shacabka iyo booliska iskaashanayay ay qayb uga noqdaan la dagaalanka ee tacadiga ka dhaca jinsiga een sidoo kale kulankeenan maanta waxa ku saabsan yahay in la helo bulsho fiyow een in la helo bulsho fiyowna waxa ay ku xiran tahay in wada shaqeyn buuxda ay helaan ay wax weeyaan laga dhaxabuuro een shacabka iyo booliska gudiyada afarta xaafadood ee kulanka maanta loo qabtay ayaa sheegay in shirkan ahmiyad ballaaran xambaarsan yahay loona baahan yahay in bulshada iyo ciidanka ay wada shaqeyn dhexmarto aan maanta casharka halkan aan ka baranay waxaan rabnaa in aanu markan xaafadda ku laabano in aanu 15 qof xaafadda ka socoto waxa rabaa dadkaas in ay markan xaafadda ku laabano in dadka community-ga inay gaarsiiyaan si dadku marka ay u fahmaan tacadiga iyo meelaha ugu dhow oo matqaana loo xiriiri karo dadka wadana qaaliba ah waa muhiimad dadku fahmayo dalkiisa wuxuu u qaban lahaa oo diyaar u yahay shacabka xaafaduna diyaar yihiin inay shaqeeyaan taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal gaashaanle sare Axmed Cabdullaahi Samatar Layli ayaa sheegay in booliska iyo xaafadaha Garoowe ay wada shaqeyn dhow leeyihiin xaqiiqda hawshan iyada ah anagu waanu la kulanay xaafadaha waana nala shaqeeyaan runtiina si fiican baan dhexgal shaqo u wada leena waxay noo qabtaan buliiska kaliya iyo ciidanka kaliya oo ma qaban karo haddaan gacan shacabka qaybihiisa kala duwan ayaan siin wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta arrimaha qoyska Puntland Aniisa Cabdul Qadir Haaji Muumin ayaa sheegtay in mas'uuliyad weyn ay bulshada ka saaran tahay ka hortagga tacadiga loo geysto haweenka dhalinyaradana looga baahan yahay inay la tartamaan dhalinyarada dhiggooda inta ay waxyaabo kale ku mashquuli lahaayeen dadka degan xaafadaha kala duwan aad iyo aad bay u dadaalayaan Garoowe waxaan rajaynayaa inay si hufan ula shaqeeyaan askarta askarta haddaanay haynin xog tallaabo ma qaadi karaan askarta sideedana runtii inkastoo ay dadaalayaan caqabado badan ku soo wajahan yihiin iyana waxaa loo baahan yahay dulqaad badan inay muujiyaan shirka kadib ayaan la kulmay gudoomiyaha hay'adda RDI waxaana wax ka weydiiyay sababta keentay in afartan xaafadood ee kaliya ay soo xushaan isla markaasina ay shirka u qabtaan maamulka degmada Garoowe way fadhiisteen waxa ay soo xuleen xaafadaha tacadigu uu ka dhaco waxa jira xaafado aan hataa hal kiis oo tacadi ah aan wali laga soo gudbin marka sababta ay noogu soo gudbiyeen xaafadahana waxay ahayd in ay yihiin xaafadaha tacadiyadu hadii jiraale ay ka dhacaan wasiirka wasaaradda haweenka Puntland ayaa shirka kadib waxaan wax ka weydiiyay kaalinta wasaaradda haweenka ay ka qaadan karto joojinta tacadiga ka dhanka jinsiga
شركن حافظي أسكرتي إنك استوئيتها هذانا وحلو بهنيها إن أسكرتي إيه أضي دقمادي ذي لكل مسيو إن أضي دقمادي ذي إيه وذا ذي لكل مسيو واي وواحد دين تقص الله يسنك دين عدين تان كسو قل كرنو قبر تعديل لو جيسناي أما المير تعديل لو جيسناي دين تان نكون ما قحنا مركب وحلو بهنيها شركن وكلاتين لقبته أو هذانا ولي بالله قبته لكن إن لقوا هذا أرين كان أرين نتابنا ويان دبدع نجو كينيا وما دمر كود أما هوين كود يعرور تود بهدي ليرا هرم magado shirka looga hadlayo sidii loo soo afjari lahaa tacadiga ka dhanka ajinsiga ayaa socon doona muddo 8 casha waxana inta uu socdo looga arinsanaya sidii Puntland looga ciribtiri lahaa tacadiga ka dhanka ajinsiga Maymun Cabdirisa Khalif Somali Channel Garowe wasiirka cusub ee wasaaradda dib u dejinta ee Somaliland ayaa xilki waxa uu kala wareegay wasiirki hore ee wasaaradaasi محمد فارح عماده ايا ففاهنت وركاسي نوصو دري وزيرك وسارد دي بدتين تا سومالي لان علي سعيد ريغل ايا حلكي ما تكلو ريغي وزيركي وري وسارد سي احمد عبدي كاهن ودوالو مقعاوي وزيركا عيارها دالي يرد ايا دلحيسك يا سومالي لان مناسبة دا حلو ريجين تا ولغو قبتي حرونتا وسارد دي بدتين تا ايا وحاك سوقايب غلاي وسيرو كوحيغينو اغا سيميال شاقالها وسارد ديبودة چينتا ايا مرتشارف غلاو لغو سواع سومي سيدو غلاو حا يدنا حيلكي لو ريكتاي وسير كوحيغينك عصوبة وسارد سيدوان لو سومغا عاباي مروان معا حسين قودن اغا سيميها وسارد ديبودة چينتا سوماللان محمد جبريل يونيس وغالكا سيكا لايا كوارماي اهميادة وسارد ديبودة چينتا ايولا دهاي حكومة دا سوماللان marka hore waxaan sii sagootineyna een wasiirkeygi een dibudejinta mudane Ahmed Cabdi Kaahin iyo runtii wasiir ku xigeenka oo isaguna ahaa wasaaradda ahaa Mr. Yusuf Garas oo labadoodaba loo bedelay ciyaaraha waxaan leenahay waxaan ku rajaynahay hawshii ballaadnayd ee fiicnayd intii aad joogteen wasaaradda aan wada qabannay oo aad iyo aadna ugu ammaanintiin wax cad oo muuqdana ay ahayd waxaan rajaynayaa halkaa tigiisana wasiir iyo wasiir ku xigeen inaad sidii si ka fiican adigu hawlgeli doontaan xubno ka mid ah mas-uuliyiintii lagu soo martay qaaday munaasabadda xilwareejinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa halkaas ka soo jeediyeen hadallo soo dhaweyn iyo dardaaran isugu jiray oo ay soo jeediyeen labada mas'uul ee maanta xilka la kala wareegayay ugu dambeyntii wasiirka xilka wareejinayay Ahmed Cabdi Kaahin iyo wasiirka xilka la wareegayay oo halka ayaa halkaas hadal ka soo jeediyay waxa farxad ii ah inaan wareejinayo xilkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ii magacaabay oo runtii ah inaan saaxiibnahay aad iyo aadna u qiimo badan waxaan ii sheegay wax badan oo horumar ah inuu wasaaradda ka tagay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay insha Allah biidni Allah kariim annagu waxaan ku rajaynayaa wixii Ilaahay naga duu aan iyo nimaada iyo madaxda kale aan meesha ugu nimaada iyo shaqaalahaba inaan halka ka sii qaadi doono hadii Ilaahay adigana waxaan ku leenahay taan kugu wareejinay Ilaahay ku barakeeyo waanu kala shaqayn doonaayo Maxamed Faarax Oomaade Somali Channel Hargeysa shirweyne ay yeesheen dhalinyarada xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee Soomaaliland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa Maxamed Aadan Dirir ayaa goob joog nooga ahaa shirweynahaasi shirweynaha dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa maanta si rasmi ah uga furmay hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa mas'uuliyiinta iyo madaxda ugu sareysa xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa goobjoog ka ahaa khudbado dhinacyo badan taabanaya oo ay halkaas ka soo jeediyeen ergooyin ka soo kala jeeda dhammaan gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland kuwaas oo warbixin ka siday taageerada uu xisbigani ku haysto deegaamada ay ka yimaadeen ka socda gobolka Saraar farriin waxa ka sida dhalinyarada gobolka Saraar waxaanu baayo maanta waxa uu kulula
gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro ayaa madasha shirweynaha ka hadlay waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda shirweynahan u leeyahay dhalinyarada Soomaaliland inuu soo jeediyo fursado kale oo ku saabsan in la wada hadlo waxay u baahan tahay inaynu talo aran ka yeelano laakiin waxaan ku dhalinaynaa mar kale inaynu wada hadalka marwalba ka horreysiino doorashada aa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 
gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray oo shirka lagu soo marti qaaday ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Si kastaba ha ahaatee, shirweynahan dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga Wadani uu ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ah markii ugu horreysay ee xisbiyada Soomaaliland ay qabtaan shir noocan oo kale ah, kaasi oo wax ka tari doona dhalinyarada Soomaaliland. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa. dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka bixiyeen iyaguna isku shaandheynta madaxweyne Siilaanyo uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, sidoo kalena waxay ka hadleen jagada wasiirnimo ee loo magacaabay maayirkii Gabiley. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey isu shaandheyntii madaxweyne Siilaanyo ku sameeyey golihiisa wasiirada, sidoo kalena ka hadlay jagada wasiirnimo ee loo magacaabay maayarka Gabiley. Dadweynahani oo aragtiyo kala duwan ka bixinaya waxa hadaladoodii ka mid ahaa isbeddelka maayarnimada ka dhacday. Horta maayarku waa nin elektra, cod shacab uu ku yimiday, cod golaha lagu doortay, waa ciyaar cusub, waa shaqo cusub, waa dabeecad cusub oo madaxweyne Axmed Cali Maxamed Siilaanyo la soo baxay in uu wasiir ka dhigo meyer electra. Meyerkan cod dad baa doortay, cid buu xildhibaan u ahaa, cid buu maayer u ahaa, isna lamuu shashan ciddiisii. Laakiin waxaan u malaynayaa madaxtooyada iyo shacabina hantida Gabiley ku saxiibahayeen, maadaama hantidan cidna la xisaabinayn, maadaama misaanidii kale dambeeyey aanu shacayb aanu maanta ku eedaysan isagu una ahayn inuu isagu miisaaniyadahaas iyo waxqabadadii ka hadhay aynu sanadadan bay xisaabinaynay inuu isaguna baabinayay ee awood ka weynay shacaybku saarnay. Hantana lagu yidhi uun wasiir baan kaa dhigaysaa biri tolan, haddaan dowladda kaagaba kaxeeya meesha. Madaxweynaha iyo shuraaki ku hayeen meeya shacayb Gabiley dib u dhaca faraha badan la gulmiday, isaguna waa inan dhalinyaro ah, wasiirnimadiisana waa lagu hambalyeynaynaa.
حساب اللي قوري شمعش عس مركاوه وحالنا قبض أوه كوس تفايس مساحة حكومة اسمها حول السيرة تيم سماسق كابي جهاز رأوي وسوق هذا نجاي ونشري ما بيشي ما دركت هذا يد يسوون شيء قرن ماذا دعوة عيني ما نلفت مو يد اسمه قرن كوشان نهرت كسيسة قول يا قبي هذا إلا ما أنت ن ن ن إمك الله قبي تري سيد كله تورين لو قبي تري واحد سيد كان شركة التلسوم سامر كوه حيو صورتها وحنا نقدر نركب ليه إيجي نعطل وحكر كذي نهاي إن هنتدو السوق اليوم ولا حساب تمام لا بدي سنوات يأفرتي بلود يستل نحيي بلود وحاي قبتين وحاي مشارب وحاي وحاي خلاص وحاي لكن إلا ما أنت مسماس والله تعلمين دبنا مسماس قوي كبعني يا بره كم تسير لي ساسا لي مسيرة أنا يعني أسكت ولا يا أسكت شان بي مدحوينه يعني مكرنا صح حق هو لي طلبات ما يركي مجال ده جيب لي شعيب محمد موسى وهو مجابي وسير كورشده سناء بن سلوينة وحنا كل شيء هل كلام مقابل مسيدي دو جدا دونا بيدنا الله كريم أدنى ود مسنا هذا شعبه هذا نقول مسماس وين هذا قاعد كبير وحلا وحوسه وساعات دي سقطرية وحلا وصامي كويلة يمتصون بجد ويا في البلاد ما نقول يا شغالي دولتي وحكومة مسؤول كلام ما قاعد هرمه أف الجمينة وخد استا أف البلاد ما نقول يا أف الجمينة وحاسنا وح مسؤولية ترى شما ما كان وح المرة هنا أوردنا شيء في الجيش ولا قو حراي وده ده هرجيسا وحلا وحصامي ولا ده بجد بقاعد جروال وها مسؤول كتير يا بيتي نح بالله ناس وحرا ما ترينا مرة يا تضمن كيلومتر وضع أبو بالله كذا مايست ودي بوه ده يبيني وحلا وحكي شيء ما شيء مسؤول ما كل مين رامكش شبايا بارك الله فيك وحن شود وين لبده وسيرة قبل كجيبلي كسوتشي كارهان هديم خان ثابت وسير كن وشده سمال لا نيم كلا نشيك الشعب محمد بس وسير شقا وقاطان وحوار قاطان ما هيك قبل كجيبلي وسير شن نبي جيبلي هرسك عسري وما نقل الله بقى حنا خلنا خاسين وخلنا بحصل يوم كلي ورد سوق اللي يي ماشون الشيء بريان بالهذا هي يا هنتم ماشون خلنا نصلين وخلنا قبل يوسف نبدا دولتنا ودولت مصمصه جيب جيب هذا ما يقرا يا شعبنا حقوق بحث اورد حقوق بحث روح انت حسي ودريا ما يركوا على قبلك لما كان لو مغعابي سيكه ورشدها وحنا مرينا انه ما يركوا دكانتي اسكو دلدري وحنا سوره كرنا ما انت ما ير شعب وحو كعري سمسم بو كعرا سوره كرنا سيكه ماليه وايو xiin wanaagsan inuu ka dhaxay ma jaalahay waayo shacab shalay markuu maayirka hayay samsam wasiir waxbarashada ahay wakiil baaf ka xirnay hoos shacabka gabiday deemarna ma fuuxin kara shacab saami halkii uu taagnaa abd al-aziz maxamed samaale maanta saameynta ku lahaa xukuumadda kulmiye abd al-aziz maxamed samaale iyo abiib marna ma buuxin karaan oran karaan maayir shacab madaxweynuhu isaga awood u leh oo wasiirada magacaabo cid uu bedeli cid uu ka qaadi cid uu mansab siin waa wax isaga u gaar ah awoodiisana sharciga iyo ma arkaysa waxay curfigeen ku heshiineen dowladnimadeedna sidaasaa sunnaheeda sida anigu shakhsi ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana ku garab taagnahay waana ogolaan waa cabdirasaaq axmed ayaa ilka case olole ballaran oo nadaafadeed ayaa saaka waxa ku bilowday magaalada Buuhodle waxaa si wacan uga qayb qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan ee iyagu Buuhodle ku nool wariyahayaga Cali Dagtar ayaa Buuhodle nooga soo waramay hadii goor magaalada Buuhodle galankii hore ee maanta waxaa laga bilaabay olole ballaran oo nadaafadeed ololaha nadaafadeed waxaa lagu nadiifinayay wadooyinka magaalada Buuhodle dhexmara iyo qaar ka mid ah xaafadaha gobolka Caynba ololaha nadaafadeed waa ka duwan yahay ololaha hore nadaafadeed lagu sameen jiray xaafadaha iyo waliba wadooyinka Buuhodle waxaana saaka ololaha fulinaysay shirkadda gob oo ah shirkad maxalli ah oo dhawaan laga aasaasay magaalada Buuhodle mas'uuliyiinta shirkadaasi sidoo kale waxay dayactir ballaaran ku sameeyeen hoggaan weyn ee lagu talagalay in qashinkaasi la geeyo duuleedka waqooyi ee magaalada Buuhodle kaas oo markii hore qashin badan u xiray haatana dayactir lagu sameeyay waxaana mas'uuliyiinta shirkadaasi gab u sheegay warbaahinta in bishii 4 jeer magaalada Buuhodle qashin ka qaadiyaan gaar ahaan xaafadaha iyo waliba goobaha ganacsiga iyagoo sheegay in qof walba ku nool Buuhodle oo haysta meherad ama xaafad isagu degan oo bishii iska bixinayo lacag dhan $3
bad oo dhiganta 70 kun oo shilinka Soomaaliga ah waxaana ugu horeelkaasi si wada jir ah uga hadlay Abshir Caydid iyo Aadan Axmed Ismaaciil oo kamid ah mas'uuliyiinta dirkadaasi ayaa waliba Aadan Cabdi Umar oo ayagu faahfaahiyay barnaamijkan lagu nadiifinayo magaalada Buuhoole shirkada nadaafada Buuhoole ee gobolkeed waha saaka marka waxa bilaabmay ololihii nadaafada shirkada oo ka shaqeynaysa ee wixii nadaafada ee gobolka Cayn gaar ahaan magaalada Buuhoole waxa aasaasay dad reer Buuhoole oo hawshan isu xilqaamay marka waxay u shaqeynaysaa waa nidaam shirkadeed bishii way shaqeynaysaa 30 wiigii reerka xaafada maalin baa loo tagaya ugu yaraan ugu badnaana maalintii wiigii 2 baa loo tagaya halka ay 8 ugu badnaa 8 jeer noqonayso ugu yaraana 4 jeer noqonayso wiiga suuqa commercialka ee ganacsigana maalin walba 5 subaxnimo ilaa iyo 8 subaxnimo shaqado way soconaysaa kadibna xaafadaha ayaa loo ololahooda loo qaadi doonaa insha Allah wiigii 6 maalmood baan shaqeynaynaa maalinta jimcaha shaqadu waa fasax darkeetan maxaan ku hadaayay qashinkii oo maxaan ku hadaayay inta laga shaqeeyay la agaasimay iskorgooyinkii oo qashinkii ku gubay ku guraya maxaan ku hadaayay olole balaaran oo maxaan ku hadaayay xaafadaha iyo suuqaba ka socda waxaanu aad iyo aad maxaan ku hadaayay aanu soo dhaweynayna maxaan ku hadaayay shaqada balaaran oo shaqo aad iyo aad loogu baahan weynaa ah maxaan ku hadaayay waxaanu ka codsanaynaa mujtamaaca inay shaqadaas wax weeye waxay inay u arkaan waxaan ku hadaayay shaqada iyo aad baahideedu loo qabay inay tahay inay maxaa ka faa'iideystaan jaaniskooda oo maxaan ku hadaayay ay qashinka meelaha loogu talagalay ay ku diyaariyaan anana aanu si nidaamsan oo wax weeye wanaagsan aan uga qaadno sidii hore loo sheegay ku hagaajino ama barkadaha noqoto ama han noqoto magaalada suuqa bartankiisa han noqoto meel walba oo xaafadaha iyo meel walba anagu hadii la ka dhigo baabuurta way istaagaysaa way tagaysaa in deegaanka aynu hagaajino aynu wax ka qasano dowlad inoo shaqeyso oo deegaan ka shaqeysa ma jirto innaga isu dowlada innaga isu waxqabada innaga isu shaqaalaha innaga nooc walba oo bilaadanka bulshada arrimaha bulshada inaan ka shaqeynayna markaas saasana dadweynaha ugu talagalay hadii ilaaha ka dhigo wasalaamu calaykum waraxmatullah wadamayntiina tallaabadan ay qaaday shirkada goob ah shirkad maxalliya oo ay ku nadiifinayso wadooyinka iyo xaafadaha Buuhoole ee ku guraysa qashinka ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn oo iyagu sheeganay tallaabadan ay ahayd tallaabo hore lagu baahnaa waxaana haddii ay sii socoto gobolka Cayn uu noqonayaa mid wadooyinkiisa iyo xaafadihiisuba yihiin kuwo nadiifa waxaana mas'uuliyiintan ay sheegeen sidoo kale inay ka hortagayaan bacaha oo dhibaato xoogan ku haya xoolaha iyo waliba deegaanka waa Cali Cismaan Sucaal Dr. wararka telefishka caalamiga ee Ismaal Channel Buuhoole war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo idinkaga imanayay telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel studio-ha magaalada Nairobi aan anigu ka soo gudbinayay ayaa intaas ku eeg tan iyo intaan warkan oo kala dib xilligan xilligiisa ugu kulmi doono ayaan idinkaga tagayaa salaam aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh